assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ee jannaalka ku xiran ee inta badan nagala socda aaladda youtube-ka iyo weliba social media-ha kaleete. ku soo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta aad aalaaba uga barateen inaanu halkan aniga iyo saaxiibkii cismaan ciryar oo aalaaba indhaha ku haya siyaasadda soomaaliya oo aan ka wareysto mar walbaan uga mahadcelinayna aniga dhammaan daawadayaasha sida uu noola soo socodsiiyo cismaan muddaad naga maqneyd isbuuc aan umalaynaya. ku soo dhawaa barnaamijka mar kaleete adiga asxaabtaas kii dhexbaxo. bismillahi raxmaan raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed meel walba daafaha dunida ka joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waayadan waa iska mashquulay oo labadii wiig oo ugu dambeysay barnaamijyadii aanu inta badan halkan aan ka soo tabin jiray, runtii mashquul iyo howlo badan baa iska jiray. waxaan kaleeto aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay wariye cismaan indhoos. cismaan, waan dhowahay, gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha reer Puntland. waata cismaan, aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinaynaa. anna sidoo kale waan salaamayaa dhammaan reer Puntland, inta magaca iyo muuqaaga taqaano. nin aad iyo aad geyga Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya in badan la socdaa tahay oo siyaasadiisa aad iyo aad u indhindhay. mar walbana waan kaaga mahadcelinayaa fursadaad qaaligaad aniga jannaalka iyo dhammaan saaxiibada ku daawanaya intaba aad siisid. waxaan rabnaa dhowr qodob saaxiibyaal caawa inaan ku qaadaa dhigno barnaamijkeenii. aalaaba jecelnahay inaanu diiradda ku saarno markaas xaaladaha taagan ee dalka uu ka jiro. waxaan soo qaadan doonaa oo caawa cismaan ila qaadaa dhigi doonaa islamarkaana aan su'aalo ka weydiin doonaa. waxa ugu horreeya waxay tahay qodobadii inta badan la isku mari waayey ee khilaafka dowladda iyo ka dhexeeyey maamul goboleedyada, khaasatan labadii qodob ee ahaa Gedo iyo Somaliland ayaa ugu dambeyn laga gaaray heshiis, isla markaana hogaamiyaasha Soomaalida iskaga soo dhawaadeen. waxaan rabaa inaan ka weydiiyo bal heshiiskaas iyo sida u dhacay iyo bal sida uu arko iyo sida mataqaanaya dhammaan guud ahaan shacabka Soomaalida ay u soo dhaweeyeen. labada qodob lagu heshiiyey, qaabka lagu heshiiyey iyo waxay ahaayeen qodobada, in qodobo badan baa lagu heshiiyey oo laisla meelmariyay, isla markaasna shirkii afisyori uu kusoo dhamaaday mid is afgarada. laakiin waxaan rabnaa inaan diiradda saarno khaasatan labada qodob iyo sidoo kaleete Puntland oo bilowday nidaamka xisbiyada iyo doorashada qof iyo cod in la dhiibto, isla markaana arrintaasi ku guda jirto. saddexdaas qodob ayaan rabnaa caawa inaan diiradda ku saarno haddii aan la idmo. bal cismaan, aan ku horumarno arrinta Puntland dib noogu dhig oo laftirkeedu bilaabeen nidaamkii xisbiyada doorashada iyo in la codeeyo sanduuqyada codadka in la gaarsiiyo loo guuro. inta aanan gelin qodobkaas, waxaan rabaa inaan ku horumarno labada qodob ee ah arrintii Gedo iyo arrintii Somaliland sidee lagu xaliyay. bal aan ku horumarno qodobka Gedo. cismaanow, horta madaxda qaranka Soomaaliyeed dhammaantood waxay gaareen heshiis miro dhal ah midnimada iyo horsocodka ummadda Soomaaliyeed sharaf u ah. dadku waa la isqabtaa oo siyaasaddu, soomaalidu waxay tiraahdaa siyaasaddu waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin se aakhirkii xal baa la gaarayaa. aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo aad iyo aad uga mahadcelinayaa madaxweynaha labada maamul oo kasoo horjeeday nidaamkan in doorasho la aado, laakiin si aakhirkii u tanaasulay shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed. aan ku horeeyo qodobka gobolka Gedo oo khilaafka badan mid aad iyo aad laiskugu mari waayey oo hadda ugu dambeyn lagu heshiiyey. marka cismaan, waxaad moodaa ama ay tahayba in qodobadii baydhabo lagu gaaray in sideedii ay madaxdu guddigii fulintii baydhabo wixii ay kasoo saareen in sideedii loo qaatay oo aan waxba laga bedelin. tanaasulkaasu waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Islaan Axmed Madoobe oo runtii tanaasul badan ka muujiyey. arrintu marka doorashadii yaha gacanta ku hayaasa maamulaya waa su-aasha isweydiinta mudan. doorashadaas gebigeedaba waxaa ka mas-uul ah ra-iisul wasaaraha sida heshiiska uu dhigayo, laakiin madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdillaahi Farmaajo tanaasulkii oo in badan tanaasulay wuxuu doorashadii ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, taasoo laakiinse waxaad moodaa
إن وحنا مركو هراء بلودين لكن محمد حسين روبلي أيا الله هذا مسترك يو يجوشة مدعيه مدعيه مركا مدحونه وكم هتسيني هاي وكم هتسيني هاي الصق وكم هتعليه رجل وزارها ومدى الصومالية محمد حسين روبلي مدحونه رنتي أري أديات ومدى الصومالية قلوبته أسوجي تيبو مشك قرد وغير رجل وزارها نو حلو بحينه نن نبضوني هاي أديات هري أري جاس وكلته وحويري مدحونها مامل كهير شبيلة نكال يرا هذا ان واري واري ومركي ومركي لجوغي واي ان بايدا ميشال يرا هذا حرون تقل مدوك سفان لو سمرهيب وهذا اللو بحي سمرهيب سمرهيب ان واري وحينو شيغي عثمان سيدا لسعو طبا انو مدحوينها قران كاويري ورشنتينا مامل قبلين قلتها صوشرا وحي كينا سفان واري رنتي وحييري مدحوينو هواني نبضونا مركا sheekadii nabadoonnimadii aan ku soo noqono qodobkan ah gado oo aad ka dhawaajisay in rasuul saaraha ma kaliyiisa wadayo mise gudi kale oo Jubaland ama gudi kale jiraa yaa la wadaagay arintan Usmaan oo waxa Xuseen bin sida sheegtaba rasuul saaraha waxa la wadaaya gudi gudigaas oo runtii waxay soo xalinayaan khilaafaadka ka jira gobolka gado sida doorashada loo qabanaayo sidoo kale Usmaan waxa jira amnigi gobolka gado waxa lagu wareejiyay ciidamada AMISOM iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan Ahmed Laftigiisu talo kulliye oo kama marra waayo madaxweynihii gobolkaas waa Jubaland gobolka gado iyo Jubooyinka waata markii uu ra'iisul wasaaruhu wuxuu u muuqdaa in dhamaan hawshan amid gado iyo ta Soomaaliland intaba asiga uu dhabarka u saaranay oo hawsho wadayo masa gudii gooni uga shaqeynayo oo wuxuu noqon doonaa xitalanka go'aanka ugu dambeeyay ama fikirta ugu dambeysay oo loo baraja marjac ayuu noqon doonaa bas deen ra'iisul wasaaruhu asiga ka mas'uul doorashada waagirta sida hore loo cadeeyay madaxweynuhu markuu tagay xarunta baarlamaanka arrimaha doorashada wuxuu dusha ka saaray Maxamed Xuseen Roble taasa kalifaysa inuu meer walba lugta kula jiro marka arinta gobolka gado waxa masuuliyadeeda iyo soo xulitaankeeda ra'iisul wasaaru wuxuu la kaashanaya gudi oo saddexda amaan gudahood liba qodobka waxa ku qorneyd in nabadeen hata laga sameyn doono gudi oo khilaafaad la sameynaya oo xaliyo oo saddex bari gudahood in lagu soo doorto oo bari ugu dambeeyso waa gartay aan ugu gudubno qodobka Soomaaliland laftirkeeda waa doogid qodobadii la isku hayay ka badahayd waxbay tabanayay aadiyad abdi xashi arintii hadda uu tabanayay iyo qoladii Soomaaliland hadda arintooda maxaa lagu xaliyay gudoomiyaha aqalka sare abdi xashi horta waan u mahadcelinaya xal waara laga gaaray arintaas iyada laftigeedu gobolka gado bay shabaxda waa waa waqtahay okay waxa la isku hayay waxay tahay xumno afar xumnood iyo lix xumnood si todoba xumnood kale wax saas ah la isku hayay Usmaan marka laftigeeda waxa mas'uuliyadda iyadana iska leh ra'iisul wasaaraha laakiin se waxa jira gudi talax soo ka soo baxay oo kale wax kamid ah ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka mudane mahdi guuleed iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo xumna kale oo kamid ah isla gudiga la soo magacaabi doono oo saddexda maalin gudood lagu soo magacaabi doono Cabdi Xaashim ku jira dadka wax laga weydiinayo uu ku jira waa gar ku jira waxa uu muqtaa in hoggaamiyasha Soomaalidu hadda ay diyaar u yihiin dalku inuu doorasho aado tanaasul badan uu dhacay shacabka Soomaalid guud ahaan iyo adiga fikradaada maxaad u aragtaa Usmaano cadaadis baa jiray cadaadiskaas runtii wuxuu uga yimid madaxdu shacabka Soomaaliyeed iyo dhamaan dawladaha daneeya arimaha Soomaaliya ama Soomaaliya caawiya go'aan waxa lagu gaaray maadaama buuq iyo qalalaaso doorashadii ay xareysay in wax walba laga tanaasulo ka aan aniga ahaan wariyo Usmaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waayo waxa loo tanaasulay dalka iyo shacabka umada Soomaaliyeed wata heshiiskii lagu soo gunaanuday xarunta dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho isla markaasina la isku afgaratay lagana gaaray heshiis qodobadii inta badan la isku mari weysanaa ay ka mid ahaayeen arintii gado iyo tii arintii Soomaaliland waxa laga gaaray guul waxayna ahaayeen qodobada inta badan caqabada ku ahayd ama hortaagna
إن جد سعدك دور شد وهرجل لكن أنت هسي وحاقو جول يستر الزلزارها دولة فدرالك الصومالية أبل وما هاد علينا الصومالي أوردن مرة بجوكتنا طبعا ويك ما هاد علينا سأ أنا قدبنا قطب كين حجة أنت بدلان وحربنا إنا أصلا نقول أنت بدلان أديكم معسن بدلان وحب بلاودي نظام كحزبية ذا حزبية ذا بدل أدي يقولي بقى أنت تولو إلى دقمو إلى دولو بل أرنتا سوار بحيني قصي اسمانو هورتا أرنتا أنو بنتلان كما عصبا حلقي دولدي عبد الرحمن محمد فرولة بي أرنتا أنو بلاواتي ويسي عنكر ويسي هذا سعيد باتشوغا دولدي سعيد يد دولد عبد الرحمن وحاولي حيسي دولد باولي حيسي وهو قامنا نيكالي يراهدو عبدولي علي قاس سفيا سعيدو نيكالي يراهضو وريو عثمان أرنتانو رنتي وحان إسليه كرا أرن حلي جان أمبتلان كهير جيلي كرين أنيقو أصبا بابين إياه أرماهان دسوص عضا كو دادكي رير بنتلان مدوان قشنا تركوب لما هايو أبقى ما لح مليان باكون نول ما شم مليان باكون نول ما بقول باكو عد كنو المجرد بربوصل كقرشاة دولة دا ايضا وحبا قديارين مي يكون اغاداتس لدا واصح تيادا كولتو عثمان عقبادة لباد او كهر ايمان كرتا وحي تهي دقموين كي يقبل لدي بنتلان مكلا حديثنا واحد اركيسا لباد دقمو او اسي ساران وان حدود كودي ان لجهين اما الحدين halka wax ka iman karta in qabaailada in la Soomaalidu waxay u dagtaa qabil qabiil si fiican iyadoo dawlad meesha ku jirta laakiin se Soomaalidu waa iska reer walba ay yaani meel bay degin marka halka wax ka iman karta Uusmaan in qabaailadii ay isku dhaco hada degmada Qardho iyo degmada Baran hada dhib ba ka taagan ay laftigooda deegaanada ay xuduuda la leedahay dhib ba ka taagan waxa la isku haystaa tuuladaas degmada ay ka tirsan tahay iyo tuuladaan degmadaan ay ka tirsan tahay waxa kale oo Uusmaan jirta xisbiga dawladda la yiraahdo ka wuxuu isticmaalaa lacagtii hantida qaran hantida ummada reer Puntland waa cadeen baawurti waa la isticmaalayaa oo taariikhda laga furay baawurti xilibanada lahayd hantida guud ee Puntland oo dhan ka dhaxeysa yaa xisbi gooni isticmaalay hadalkaaga sidaa soo martay aad iyo aad maalin dhabayto ay waxa tagay xilibaano ka soo jeeda maamulka Puntland duwa xilibaanadii waxay kaambeen ugu jiraan xisbiga ka xilibaanadu waxay wataan gawaaridii la siiyay dawladda kharashkii waxa bixinaysa dawladda xisbiyada kale to way ka hadleen xisbiga mid ayaa ka hadlay ifiya ka hadlay xisbiga la yiraahdo ka falcelintii dawladda cabashadaasi maxay ka tiri dawladdu way ka gaabsatay waxba ilaa hadda ka maysan ilaa ilaa aan dawladdu ka maysan hadlin marka waxaan moodaa in ay isku milmeen nidaamkan xisbiyada iyo wax la yiraahdo dawladdu runtii waxay aad iyo aad dadka ay u mar habaabinaysaa waxay leedahay inta badan marka aanu dad dawladda ka tirsan oo Facebook-yada wax ku soo qoray waxa ku leeyeen hantida dawladda lama isticmaalo waa xaqiiqo waa wax jirta waata qodobkaas iyo qodob kale oo fara badan insha Allah asbuucyada dambe ayaanu isma marka waxaan shacabka reer Puntland oo nabada jecel oo xasiloonida jecel oo xadaariga ah waxaan leeyahay nidaamka xisbiyadu runtii waa mid la rabo fudna in Puntland laga abuuro waxaan leeyahay isimada reer Puntland oo mar walba marjac loo laabta ah arintan xal ka gaar arintu waxay u baahan tahay in isimada ay dib ugu noqdaan hadii ay dhacdo in xisbiya la sameeyana markuu ugu horeeyo deegaanka lagu heshiiyo waa in deegaanka lagu heshiiyo dadkan la tirakoobo xisbigan ka oo dawladdu ay leedahayna aysan isticmaalin hantida ummada waata waa adbad maasanta Uusmaan qodobadii aan ugu talagalay daawadayaasha maanta inaan idin wadaagno intaas ayaan ku soo gunaanidayaa aniga iyo saaxiibkay Uusmaan Ciiriyar oo aalaabaad uga baratay in barnaamijyada iyo xaaladaha ugu dambeeyo inaanu isla qaada dhigno isla markaana isla falqeyno anagoo wada jirno waxaan idin leenahay waqti walba iyo meel walba joogtaan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe le channel-ka like tan ugu dhiirigeli lana si wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina fikirkiina hoosna ugu reeba commentiga sida uu aragtaan barnaamijka